kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya meel kasta oo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda ku soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Soomaaliland oo idinka imanaya xarunta TV ga ee magaalada Hargeysa waxaana warka u diyaaray oo idinla socodsiinaya anigu ah Muniir Axmed Eegal qodobada wararka idinku hayeena waxaa kamida komishiga doorashooyinka ee saddexda xisbi qaran oo yeeshay shir laga hadlayay arrimaha doorashooyinka golaha guurtida Soomaaliland waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka beeraha oo hortagay golahaasi golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay dood ka yeesheen xeerka bangiyada oo horyaala golaha wakiilada dadweynaha ku dhawaan gobollada dalka Soomaaliland ayaa dareen calaamad ka muujiyay habdhaqanka telefishinka universal iyagoo ku tilmaamay aaladda dhilif u ah cadawga Soomaaliland intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada aan wararka idinku hayo haddana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan reer Soomaaliland ee degan magaalada London ayaa xaflad aad iyo aad u ballaaran waxay u sameeyeen marwada koowaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Aamine Waris Maxamuud Jirde xafladda oo soo dhaweyn iyo mahadnaqba laga yiri waxay u dhacday sida tan kale Aamine Waris waxaanu leenahay ku soo dhawow waddankaagii labaad magaaladaadii labaad aanan kula sii sabootayna kula soo dhaweynayna annagoo ah haweenka qaranka Soomaaliland oonu kala soconayn waxaan salaamayaa martida sharafta leh haweenka reer Soomaaliland ee aawo halkan isugu yimi inay igu sharifaan xafladan qiimaha iyo qaayaxba leh ee aawo madasha quruxda badan la isugu yimi waxaan mahadnaq weyn u soo jeedinayaa xafladan hablihii abaabulay oo aad iyo aad u fara badan waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta qaranka ee faraha badan ee muwaadiniinta ah ee halgamayaasha ah ee runta marka la sheego qaranteena qiimaha weyn ugu fadhida waxaan salaamayaa TV-ga qaranka oo aad iyo aad hawl culus qarankeena ugu haya had iyo habeenna dalkeena wixii ka dhaca idinkana idinka dhargiya dadkii idinka qurba jooga ah annaga xaggaa joognana naga dhargiya iyagana waanu mahadnaqayay waxaan u imiyey inaan ka soo qayb galo xaflada Aamine Waris lagu soo dhaweynayo marwada madaxweynaha marka insha allah waxaan leenahay welcome soo dhawaada dhammaantiinba daafaha London oo dhan waa laga wada yimi east west north south marka waxaan leenahay welcome soo dhawaada Aamine Waris waxaan ahay gabadh la yiraahdo Hodan Cabdi Cali waxaan ku noolahay London qaybta west London meel fog baan ka imi waxaanan u imi soo dhaweynta marwada koowaad first lady-da Soomaaliland Aamina Sheikh Maxamuud Jirde Aamine Waris waxaan halka ku soo dhaweynaynaa oo aan leenahay Aamina soo dhawow gacmo furan qalbi furan waddankeenii iyo madaxweynahana Ilaahay ha nooga yeelo kuwii nabad ku waara caafimaadna ku waara Aamine Waris Sheikh Maxamuud Jirde marwada koowaad soo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan halkan maxaad u timid halkan waxaan u imiday inaan ka qayb inaan soo dhaweyno marwada koowaad ee madaxweynaha Marwo Aamine Waris inaan ku soo dhaweyno xafladda waxaan leeyahay ku soo dhawow Marwo Aamine Waris aad baan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan welcome to London komishiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo saddexda xisbi qaran ayaa yeeshay shir lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dalka ku soo fooleh sida uu warkani ku eegayo wariye Xamse Cali Bulbul hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland uucud wadan iyo kulmiye iyo komishinka doorashooyinka Soomaaliland iyo dalalka deeqaha bixiya waxaa komishinka doorashooyinka xaruntiisa uga bilaabmay wadahadal dheer oo socon doona maalmaha soo socda waxaa lagu lafaguri doonaa qodob qodob howlaha doorashooyinka iyo kuwa diiwaangelinta kulankaasi maanta wuxuu qaatay saacado tiro badan waxaana ahaa mid albaabadu xidhnaayeen hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran iyo komishinka doorashooyinka Soomaaliland uu raka naga soo gaaray waxay sheegayaan in dood dheer laga yeeshay qaabka ugu habboon ee doorashooyinku ay u dhici lahaayeen iyo sidii diiwaangelinta loo samayn lahaa
markii kulankaas uu dhamaaday ayaa saddex xisbi qaran waxay la hadleen warbaahinta waxaana siiyey war kooban oo sheegaya in lagaga wada hadlo keliya doorashooyinka iyo diiwaangelinta gudoomiyaha xisbiga talada haya ee kulmiye muuse biixi cabdi gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ucuud ijna faysal cali waraabe iyo saraakiil ka socday xisbiga wadani cabdirashiid iyo xubno kale ayaa iyaguna waxay sheegeen waxaa laga wada hadlayaa sida doorashee noogu qaybsanta waqtigeedii markay warku bislaado ayaanu idin sheegi doonaa intaa uu sheegay gudoomiyuhu wey noo socotaa wadahadal way socdaan international commit way noo yimaadeen qoladii samaynsa way noo yimaadeen fotostrationka marka weli conclusion baanu gaarnay insha allahu tacaala ilaa britain dhammaanaysaa wadahadal hadaalayda shirku dee wuu socdaa weli lama gaarin go-aan ilaa berina insha allah wuu soconayaa xusbiyadii iyo commissionkii iyo deeqbixiyaashii marka wax go-aanahoodee soo baxay ma jiraan weli hawshiibaa socoto dhexda lagaga jira insha allah marka ay dee dhammaata hawsha laydin warrami doonaa sidoo kale kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday safaaradda dalka britain ay ku leedahay magaalada addis ababa dalalka deeqaha bixiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey wufuud caalamiya waxay u soo dirayeen caasimadda magaalada hargeysa iyagoo xukuumadda soomaaliland commissionka iyo xisbiyada kala hadlayay doorashooyinka soo socda iyo diiwaangelinta mudanayaasha golaha guurtida ayaa fadhigoodii waxa ay warbixin ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda beeraha faarax cilmigeed uu leeyahy hortegay golahaasi sida uu kusoo warramayo wariye siciid cabdulaahi oo warkan inoo diyaariyey fadhigii maanta ee aqalka odayaasha golaha guurtida soomaaliland ay gudoominayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida soomaaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida soomaaliland mudane siciid jaamac cali iyo cabdiraxmaan sheekh ibraahim sheekh yuusuf sheekh madar fadhiga maanta ee golaha guurtida soomaaliland waxay warbixin ballaadhe ka dhagaystay wasiirka wasaaradda beeraha soomaaliland brofesor faarax cilmi geedoole oo golaha guurtida soomaaliland uga horo bixiyey waajibaadka shaqeeya wasaaraddiisa u hayso qaranka waxauu wasiirku sheegay inay ahmiyadda koobaad siinayaan beeralayda soomaaliland islamarkaana wasiirku waxa uu sheegay inay beeralayda soomaaliland oo dhan ay u qaybiyeen sidhadh ay ku beertaan beriisada iyo qaybaha kala duwan ee cuntada soomaaliland ka soo baxda wasiirka oo ka hadlayana waxa uu yidhi arrin oo gobollada kale gedisan laga qoday meelihii biyaha ku wara baadka ku beerihii ku baxayay sida haddaan tusaale soo qaata beerato oo ku taallo ood weyne muddo baadku wuu ka leexday labadii kun iyo labiyo tobankii baanu tegnay cabashadoodii markaan egnay heedihii baan la hadalay baadkii baa loo weeciyey markii loo weeciyey sanadkii dhaweyto wax soo saarkoogu wuxuu ahaa wax soo saarka ugu sarreeya markaa waxyaabaha noogu muhiimsan waxa weeye beer kasta oo la qabto oo biyaha loo qabto wax soo saarkeegu kor buu u kacaa waana arrinta koowaad si arrintaasaan uga miro dhalinno gobolladoo dhan arrintaasi way ka socotaa oo hay-adaha nala shaqeeyay gobolayna ka howlgelin ma jiro waxaa kaloo la qabtaa kanaala meelaha durdur kale kanaalaha laga sameeyaa meelo badan oo kanaalada laga sameeyana way jiraan oo dadkii awal moogtahay ciidda biyihii geliyey ay iminka beero fara badani markii kanaalo loo sameeyey ay wax badan soo saaraan arrinta labaad ee muhiimka noo ah intaan taa ka bixin iminka masalan barnaamijkan ingiriiska iyo denmark ay naga caawinayaan waxay wasaaradda beeruhu martabadda koowaad baahideeda ka dhigtay sidii biyaha iyo ciidda loo qaban lahaa waxaanan u qaadannay dooxan hargeysa ayaan u qaadannay inuu noo noqdo barnaamij tusaale ah oo waxtarkiisu haddii ilaahay uu noo suurageliyo wax weyn noqon doono in beeraha iyo daadkan magaalada dhibka ku haya ee beerihiina dhameeyey inaan bal tusaale ahaan ku bilowno dooxan hargeysa oo sanadkan waxaa noogu jira barnaamijka trust funka ama somali development funka somaliland lagu caawinayo ingiriiska iyo denmark ku caawinayaan milyan iyo sagaal boqol dhinaca kalena wasiirka wasaaradda beeraha soomaaliland waxa uu ka hadlay
أي حصو ويرري بيرها بسومالي لان وحانو وشين حكومة دهان يوستار دهان باي وحكا قبان دونان كليا كوما فيدين أي حو حيبها كالبيد باريغا سومالي لان ميلا فرابادن بو كفيداي الفرق لغا سو بلابو لاسقوري بلي ديك كل باري كل باري إن حقل واللحار إن الشيخ عبد الجدي لوكهيا قلبت ك لوكهيا ملكة ترسن قبل ك سلل دقمد السيلة أي حلول فربنا أيو كف ذي لكن وسارد ذلك يجي مرنا هو سماي دين كبد كبدين حل دبانا ذا عقل قاضي ياش جورت الصومال الآن السؤال كويدية وسيركا يا دمان تود بوجه جوابي سعيد عبد الله تي في قرقة أرجيسة جيسة كلا جل عوكيلة جمريد الصومال الآن أيا دوت كي يشي حرك بنجية ذا أهور يا لجل عاسي وحنا مدن ياش وفكرده هو ذكر يبتين حرك عاسي سيدا الصومال الآن وجهر قلي دونه يدوان ولي حرك عاسي الله قادين سيدا وركني نوجها يو وري خضر قوله kalfadhigii golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wali ka sii socda xarunta golaha wakiilada Soomaaliland waxaana wali laga sii doodayaa xeerka shalay ay ku balansanaayeen ka doodistiisa xeerkani oo ahaa ka ganacsiga bangiyada iyo hawlaha maaliyadeed gudoomiyaha golaha wakiilada oo shir gudoominayay golahaani ayaa mudanayaasha ka dhigaystay xeerkani intaas kadib ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland si fiican uga doodeen waxaana halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa hadii baanka tijaariga ah wadanku leeyahay oo nolosha bulshada reer Soomaaliland waxa la hubaa inay 100% sidan dhaamid sidan ka dhaam lahayd ka wanaagsanaan lahayd 100% dhaqaalaha adduun weynuhu wuxuu ku fadhiyaa waxa weeye waa maalgelinta baanka weyn waxa loo yaqaan balad bank halka dhiga lagu kaydiyo qofku marka uu dhig u baahdo laga siiyo ibn aadam kan noloshiis ibn aadam kan casriga noloshiis maanta waxay ku taala waa bank hadaan baan jirin nolol ma jirto dhinaca kale mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa u ballamay in xeerkani ka ganacsiga iyo bangiyada hawlaha maaliyadeed la meel mariyo maalinta sabtida wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland Salabaan Ciise xagla toosiye ayaa kormeer ku tagay isbitaalka weyn ee magaalada Caynabo isagoo u koorgalay duruufaha ku geedaaman isbitaalkaasi sida warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Jaamac Booda Cadde wasiirka caafimaadka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Salabaan Ciise Axmed Kaar xagla toosiye ayaa maanta socdaal shaqo waxa uu ku yimid xarunta gobolka Saraare Caynaba wasiirka ujeedadiisu waa inuu kordhiyo xaaladda caafimaad ee guud ahaan deegaamada gobolada bariga Soomaaliland ayaa waxa uu kormeer ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo waliba xarunta MCH ee magaalada Caynaba waxana wasiirka halkaasi warbixin kala duwan uu kaga dhageystay howlwadeenada dhinaca caafimaadka ee ka shaqeeya xarumahaasi maayor ku xigeenka magaalada Caynaba Cali Maxamuud Aadan xildhibaan maxamed xaaji abyan xaaji xasan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada caynaba iyo salaban cabdi diriir oo ka mid ah gudiga caafimaadka gobolka saraar ayaa halkaasii ka soo jeediyay baahiyaadka kala duwan ee dhinaca caafimaadka ee ku gadaaman xarumaha caafimaad ee ka shaqeeya magaalada caynaba waxayna sheegeen in baahida caafimaad ee haatan taalla isbitaalka magaalada caynaba ay ugu weyn tahay wax digtoor oo aan hayo yaraatay ka shaqeynin xaruntaasi caafimaad gudiga gobolka saraar ibraahim jaamac maxamed ayaa wasiirka uga mahadnaqay kormeerka shaqo ku yimid xarunta gobolka saraar ee caynaba wuxuuna sheegay in la filayo in maadaama wasiirku kormeer ku yimi xarunta gobolka Saraare uu wax weyn ka qabto baahiyaadka dhinaca caafimaadka isbitaalka magaalada Caynaba wasiir Salabaan Ciise Axmed Kaar xagla toosiye oo gudoomintii halkaas ka hadlay ayaa sheegay socdaalkiisa yahay kordhinta xaaladaha caafimaad ee guud ahaan deegaamada bariga Soomaaliland wuxuuna sheegay in intii karaankiisa wax ka qaban doono baahiyaadka kala duwan ee haatan ka muuqda isbitaalka magaalada Caynaba waddan ku dhex jira waanu aragnay waan idin dhageysanay baahidiina waanu qoray waxaanu insha Allah idin ballan qaadanaa inaan wixii awooddayda aanu ka qaban karno baahida haysata hospitalkan inaanu ka qabanno waxaan idin sheegayaa in baahida ugu weyn imika hospitalku wuxuu leeyahay waxa weeye dhakhaatiir la'aan dhakhtarka ugu horreeya waanu idin soo waanu ku soo qoray dhawaan waan idin imanayaa insha Allah xukuumadana way ka go'an tahay madaxweynuhu wuxuu doonayaa
إن adeegyada caafimaadka la gaarsiiyo dhammaanba degmada Soomaaliland intii awoodeen aan weyn dadaali aad noo mahadsan tihiin kulliiban waa kormeerkan baahida aan ka aragnay ama ku aragnay waxaanu ka dabooli karaa waanu dabooli dhowaan oo aynu dareemi insha Allah. Safarka wasiirka caafimaadka Soomaaliland ayaa noqonaya kii ugu horreeya noociisa oo kale ah ee uu ku soo maro xarumaha caafimaad ee magaalada Caynaba. Jaamac Boodacde, TV Qaranka Soomaaliland. Xildhibaandheega ka mid ah xildhibaanada ugu waayaarsan golaha guurtida Soomaaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadallo ka soo yeeray gudoomiyaha xisbigaasi uu Ciid Faysal Cali Waraabe. Xildhibaanka ayaa waxa uu jawaabtaasi ka bixiyey xilli uu ku sugnaa golaha guurtida Soomaaliland oo ugu waramayay telefishinka qaranka, sida uu warkan oo dhammaystiran noogu hayo wariyahayaga Saciid Cabdullaahi Xasan. Xildhibaan Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada aqalkoodayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga Wacdi Jinaa Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu sheegay in gudoomiyaha xisbiga Wacdi Jinaa Faysal Cali Waraabe uu ku gafay labada gol ee baarlamaanka iyo guurtida. Ninka maanta ah xisbi madax ka ah gudoomiye u ah musharax u ah sidaa ha la yidhaaho ha dhowto marka isagu uu noqdo ma ka raali noqonaya in laga dhigto wax lagu ciyaaro oo carruurta ku ciyaarto saas oo kale loogu ciyaaro biibiir ah raali ma ka noqonaya waa maya waxaan hadhowta raali ka noqonayn iminkada dalkaaga ninka madaxda ka ah raali hauga noqonin baan ugu leeyahay waxaan leeyahay madaxnimada markii siiday uu ahaa mucaaridka inaan riyaalina meesha fadhiyey waxaan ilaalin jiray haykalka madaxweyne soomaalinimo ninka igu fadhiya inaan ceeb laga sheegin waxna lagu odhan kanna sidii iyo si boqolkeeda kasii daran uma ogoli wax wax ku yidhaaho waayo waxa weeye ninka wax odhanaya ha yidhaaho waxaayo waxaasaa dalkii ka dhimana loo samay laakiin ninka caaya iyo ninka u heesaya golaha wakiilada iyo golaha guurtidu inay madaxweynaha caydiisa ku istiraaxaan ma waynay madaxweynaha tilmaamaan waynay hadduu dembi gelo dembi ku qaadaan laakiin inay caydiisa iyo aflagaadadiisa ku istiraaxaan maha ceeb weeye. Dhinaca kalena Xildhibaan Dheeg waxa uu soo dhaweeyey xadhigga xukuumadda Soomaaliland ay ku xayirtay telefishinka Universal. Horta ninkaa uu leeyahay uu u bogayo in maxkamad la geeyo mooyaan uu kama sabri maayo ninkaa toyga saa u gacan qaadayay lahaa madaxweyne baan wareysanayna heeradee ee wareysanayay warqada yare uu geliyey suurka wareysanayay madaxweynaha madaxiisa ka ciyaarsiinayay maxkamad la geeyay mooyaan uu kama hadhi maayo midda kale dee horaan u sheegay Faysal afkiisu xaal lagama bixiyo. Xogeyihii hore arrimaha gudaha iyo xiriirka gobollada ee xisbiga Wacid Cabdi Maxamuud Salebaan Mingiste ayaa hoggaanka xisbiga Wacid ku eedeeyey inay si indhalaana u taageereen telefishinka Universal oo caadaystay inuu la dagaalamo qaranimada Soomaaliland. Xogeyihii hore arrimaha gudaha iyo xiriirka gobollada ee xisbiga Wacid Cabdi Maxamuud Salebaan Mingiste ayaa ku tilmaamay arrin ku cusub masraxa siyaasadda Soomaaliland hadalladii ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga Wacid Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo ku sheegay in uu isagoo wata dad hogaaminaya uu soo gubi doono xarunta telefishinka qaranka Soomaaliland, isla markaana uu xafiiskiisa ugu tegi doono oo uu gacanta saari doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland oo uu ku tilmaamay gudoomiyaha Wacid in eedeemo uga yimaadaan. Waxa uuna xogeyihii hore arrimaha gudaha iyo xiriirka gobollada ee xisbigaasi Maxamuud Cabdi Maxamuud Salebaan Mingiste oo hore xilkaasi isaga casilay oo arrimahaasi ku tilmaamay kuwa aan u qalbin meeqaamka gudoomiyenimo ee Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya oo uu yidhi dad horkacaya alla idin horgelaya uu yidhi arrimahayga saad arta runtii waa nasiib darro gudoomiye weeye xisbi qaran mas-uuliyaddiisu way ka weyn tahay sidan hadda uu u hadlayo waa mas-uul qaran wuxuu leeyahay habmaamuus buu leeyahay haddii markaa adigu adoo gudoomiye ah oo habmaamuus qaran huwan oo gudoomiye xisbi qaran ah haddaad u hadasho sidii dadka dadka maxaa dhahday dhalinyarada suuqa joogta waa ayaan darro runtii waa ceeb in ereyada noocaas oo kale ay jaraa'idka ku qornaadaan hanjabaadaha noocaas oo kale ay ku qornaadaan sababtoo ah ereyadan tv-ga qarankan weerari doona tv-ga qaranka shaqsi ma leh qaranka Soomaaliland baa leh
فيصل هدو مدحوينه نقدو تي في قرنك هدا تي في قرنك وهان لها ما حد تي في قرنك ما انت اني حكومه هدا جرتا او كليا اي لهدا حكومه دن كهر بو جيره او تي في قرن بوها هدا حكومه دن الوريت و تي في قرن مركا مركو ججمينيو داد مينس واخ وي وخبا مرابه ان وحانو فاهمين قدوميه نمدا يا هب هبكا مسؤوليه صارن ايانو فاهمين مركا وحانو قبا ان وزير كخيغان غاشان ديغنا حفيز كان يسوق تكنا لبدو ولا بمسؤول كوي استقال لها كوي محرضة حفيز كان يسوق فيري لها كوي يسوق حن جبل هاي شرات كان يسوق قري لها وإن حفيز كان يسوق ما دونا فيري بين صلاح دونا رنتي ووح عادي عاد رنتي لو راح شو هذا مسؤولين تونين السداء وضح الله ما هم عارضين دونا نوع ما السداء ورتا مركز سياسة سمالان يدخل دور كمال بس حسين يدك كوي بيني إلى ويصير دو قوي سام مرتين مرتين hadalkii isla kala waxa xogayihii hore ee arimaha gudaha iyo xiriirka gobolada ee xisbigaasi uu ciid abdii maxamuud saleeban mingiste oo wax laga xudmaamay iyadana ku tilmaamay in mas'uuliyiinta xisbiga uu ciid ay difaacaan xisbiga universal oo uu ku tilmaamay in barnaamijkii uu sii daayay ka xeel dheeraad dacayeen isla markaasna ay uga jeedeen qaab wacyigelinahaad oo ay kaga horimanayeen qarimada somaliland isagoo sheegay in barnaamijka hordhicdiisii lagu sheegay in loogu talagalay in lagu mideeyo ummadda soomaaliyeed oo gacanta laysugu saaro sida telefishkaasi uu sheegay waxaana tilmaamay in ay adan tahay in siyaasiyiinta soomaaliland ay difaacaan telefishkaasi oo gaar loo leeyahay kuna soo duulay qadiyadda soomaaliland halka ay tilmaameen inay gubi doonaan telefishka qaranka oo uu leeyahay qaranka soomaaliland cabdi maxamuud saleeban mingiste oo mar kale isaguna arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi markaan eego saaxiibaday ان فيصل يا جمال سيدي ودفاعي ان تي فيغا ان يونيفرسال واحد مودا ان عارف عن سنين او اي كو يريد فهم كود قرنمو تي فيغا قرنك معنيسا هي تي فيغا يونيفرسال سيدي كل دوين ان وان دا ودي برمامشكا ان تي فيغا يونيفرسال رنتي واحد كم مقدي خلادات ان تصالحان ان مدحوينو هو هيدي قرنكا وقص الرئيسي وعلامة دي قرنكا تكسي يابد نيدو حقا هيد عالان كيبا ماشا يالي عالان كي سومالي لان هديه حتى دعايد عيد هاي اويد حكومة دعايدين يان عالان كالفتيس اينا ماشا كانان وعي عالان كو أستان تي قرنكا مركا ويحي اللي دعايديني وحا هيد قرن مدي سومالي لان تكالي وحي لهدين برما مشكين وحو كهد ليا من نمدى سومالي سيدي سومالي اللو مدين لها تاسنا وحي كهوري من يسي سياسة ديني هيد gooni sutaga marka aba noqoto dacayd laakiin waxyaabaha meel ka dhacay ku jira wax ka mid ah calanku inuu meesha yaalo in mugdi la geliyay ama su'aal la geliyay gooni qaranimada Soomaaliland oo la yiri waa la midoobaya oo dadkii marka waxaan arkaa inuu barnaamijkaas ka qoto dheera ama uu ka in ujeedo weyna sababti looga soo daayay TV-ga kuna laga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dhismaha wadada Dowgacad ayaa lagu qabtay xarunta wadanka Ingiriiska ee magaalada London sida uu warkani noogu soo diray wariyaha Cabdullaahi Maxamed Cali ururka samafalka ee East African Development oo ah urur hay'ad samafal ah oo dhawaan laga aasaasay magaalada London ayaa kulan ballaaran ku yeeshay magaalada caasimadda labaad ee dalka Britain ee Birmingham kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno ka kala yimid dhammaanba dalka Britain oo iyagu xubin ka ah ururkan samafalka ah iyo sidoo kalena xubno dareeya in hay'addani ay ka qayb ka qaadato horumarada kala duwan ee ka socda deegaamadooda dhanka Soomaaliland ayaa halkaasii kulan ku yeeshay waxana kulankaasi uu ahaa kulankii labaad ee ay hay'addani qabato ilaa iyo intii la aasaasay ee ay isugu yimaadaan xubnaha ururkan ama hay'addan aasaasay kulankan ay hay'adda EAD loo soo gaabiyo oo ujeedadiisa aan wax ka weydiiyey gudoomiyaha hay'adda Axmed Kadleeye ayaa ii sheegay in ujeedadu ay ahayd in xubnaha hay'adda iyo dadweynaha ay hadda deegaamadooda ka qorsheynayso hay'addu ka qayb qaadashada mashaariicda ka socda ay ku kulmaan isla markaana lagu eego hawlaha horyaala waxaana kulankaasi lagu lafaguray mashaariicda uga bannaan hay'adda ee ay ka qayb qaadan karto waxaana kulankaasi lagu soo marti qaaday ichineer Ali Abdi sirjoog oo isagu ah ichineerka gacanta ku haya jidka Dowgacad waxana kulankaasi lagaga dhageystay ichineer Ali Abdi sirjoog warbixin uu ka siiyay halka ay marayso dhamaystirka jidkaasi oo ah jid soo socday dhismihiisu ilaa iyo haatan muddo 2 sanadooda
وحنا إنجنيرك هذا الذي سيكمل ده سيدتنا. بسم الله الرحمن الرحيم وحا مهدي يا سيدنا أدو قيمة هيو أدو قيمة بدن هل كان يوصل دويسين هاوشان حقا كهيننا وان إذن لسعوتيو وان إذن كور رمي الدلال كيننا والدلال عن حقا سوغينو وفتيانا نمونو إذن كصوب حيما هي مال والبقى إلا دانك وان ودرري سيدا ولسعوتين تي في يدبا وفتي جهوت التقيبا جري كوكالو أنو كندا ودرري با جري مركا مدهي سور رفانيسي وضداني بل مال والبيني وضو نقطو الدلكة والو قباهي وانو وح إلهي اللي قبريه واللقو مارك اللي قده دالو لكن إن مدنانها لكالسيا يا ماشاكو هبون تن هرو سعوتين مدلا بس النود بانو ودنيني دماتو وهوشي ذا أدلو قده دالا يومبان ونميد وانا كمات سنتين سيدا مارك دالكا وحيسان هولقالك عين كاسي أنو إذن كعود سنينو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دنك كلا وحقولا كان لجعد واقعي إن هيئة EAD أي مسؤول رسمي أوجن قطه. لما بقرب تشوق سومان لان ملكستو أي تشوجان يدك كلا كقريب قاضنا يبا. لما يستركا وضدن إسكو حريسا هرجيسا إيه إيه الشيخ أوسي جد بدونتا دلك تشبوتي. وعنا هيئة دني أي لما بلوريك دونتا وحي تبرع هذا اللو قد بينا يو لما يستركا وضداسي يدو سيدو كلانا بلابي دونتا أولولا باحد لي وأي دادك سومان لان يدوني دبكو قرسينا يان وحي لغا قيسان لها لما يستركا وضدن مايركو حقيقة عاصمة دا سومان لان أي كورمير كسوان مري وددها هالبولها يدح مرتمي قال لها هرقيسا وددها صور دي بدوس بلادن هادا لغو هايو سيدو وربحين تاني كو يغا يو وري خدر غولي مايرك حيينك عاصمة هرقيسة يا مانتا كورميل بلارن كو قالا بحي ودادا بلارن ايه دحمرتا عاصمة هرقيسة تاسيو ديبلس بلارن كو صعدو مايرك حيينك عاصمة هرقيسة ويوهليين قار كميدا حلبانة دا قولها ديگان كي عاصمة اي مسؤولين كاترسن دولة دواسي هرقيسة وقورن وحال قاسي كهالي مايرك حيينك عاصمة هرقيسة عبد عزيز محمود حاشي عقويني وعانو شاقين ودادنا اي ودان تهاي ميد اسري اورانليس بدن يلان دونتا مدبادن نشاقين دونتا ودادن اولاقا صوب bilaabay duuleedka caasimadda Hargeysa gaar ahaan deegaanka Abdal iyadoo la wadi doono ilaa wadada madaxtooyada isku xidha halkaasina laga sii wadi doono dhinaca kale agaasimada waaxda arimaha bulshada dawladda hoose ee Qadir Yuusuf Cali Weheliyan injineerka dawladda hoose ayaa maanta tagay briishka saddexaad ee yeelan doonto caasimadda Hargeysa iyagoo soo indhiindhiyay qorshaha iyo walibana habka uu u socdo briishka saddexaad ee caasimadu yeelan doonto geesta kale waxa wali xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Soomaaliland soo gaadhaya tareenada ay dhawaan rais Soomaaliland ku dhaqan gobolada dalku ka bixinayaan hadaladii afligaadada ah ee telefishinka university uu geystay qarnimada Soomaaliland iyo waliba talaabadii uu wasiirka wasaaradda warbaahinta Soomaaliland ku shaaciyay in hawlgalladii telefishinkaasi uu ka wadi jiray Soomaaliland la hakiyay dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabla ayaa si diiran u soo dhaweeyay go'aankii wasiirka wasaaradda warbaahinta dhaqanka Soomaaliland uu ka qaatay go'aankii telefishinka universal dalka laga xiray dadweynaha deegaanka Gabla oo si aad ugu cabaareeyay sidoo kale hadal ka soo yeeray mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa dadweynahaasi waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxa wax laga xanuunsaday uu noqday Soomaaliland isoo maanta waxa xukuman ninka la yiraahdo Mr. Nicholas K way meel wax la yiri xuquba halkii lagu galay bay ay ku hundaa arurta ay ka laysaan ninkii caana baas dhama waxa wax lama faana nagu noqday aad aad kii baabana bilaabay ba imika shan kun oo aad adaan bilbilay ka dhuftay oo aanu mid warku aad aad kaasi xun baa loo galo morianti baa heshay oo mar qoogaa la cabbay aan sii dayno oo dabeynay ama baanu shan kun aad aad u daray markii aanu dadka ku soo daray ayay bilaabeen barnaamijka faaliye qaran wax la yiraahdo ma jirto bakar baabuurka iyo jooji bakub aan kugu ogeyn ma anaga xikmad bay idinku ogeyn waxa weeyaan tv-ga iyo khairs turay habeenkii odayga ma reexaan ay soo fariisiyeen ninkii nadaaro wixii ka dhacay waad ogeydeen maantana cadcadkii baad noo soo fariisiiseen oo tidhaahdeen madaxweynaha koor u soo xidhaaceen jandiya dabadeedna calanka dabadeedna cayda oo waxa weeyaan arintaasi tiifiga weliyaal badan oo fiican oo soomaaliland ka u galaa way jiraan laakiin sheekadan bisha bilowday ayaa waxa la yidhi wasadda huntay baa wasadda qaribta wasadda qudhuntay ee bisha ka bilaabantay cadcadka ahe bakar baabuurka in jooji ayaa tiifigiina xidhay
وسيركا ان ورفافنتا وانكو هم بليين يا دعان كعدو قاتل لأن برنامج كل حكومة العمية من مدين سومالي وين بانك شقيننا أنه سومالي وين ميهن وحي شاكتنا ميهن هو دونينا ميهن إلا سغال قبل أدنقطان يا سغال جمهورية دون ليس مجارين وهي كيجا ان مسبيا ديا ما يلا قيرونا ينا وربرنامج شيرا تاوه دا انت إلان حدل وعن شعبي غير سومالي وشيقيا إني وأنا أقول لك أن أنا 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 نيكا وريها إيصور فريسان يمشو سعى الدهنة أوقي حان أيوم شيقيا إنه يبدأ مش روح بشغينيا من نمضي يسو مالو من نمضي تاسم الآن يبدو الآن يلا تاسم بري هوني بنتي مدح وينا يقومت ما نسواك فرديو رمضا سواك لي كرو ما مولا دا سوما ليك جريد مانتين تاسم واحد نغوتا هاي قرنشب واحد نغوتا هاي دني بلا آن واحد نغوتا هاي قف دمير كيسي واحد يالي سيدا أنا كسومالان وأنا جايين مسرح دم كلمة لا إله إلا محمد رسول الله كلمة سبتين ودع يسير حتى عنك الله يبان أرنتاس حتى حال بل الشيء جاي أنا نجيب جايين على أتكاي اللي ما كان تي في جاسي إن منا أنكي هوري نجده حي ما تدي نقول حي أكن وح حي طريق وكي مرة شاشة دي جي وحنا كي شاشة أو كذا عن ورق استلافسن أو أرب فورفن أو با وحي الله فا قرن بجمهور دسنا لنا تاسنا وحل أقران خروق معها أما معرض هذا أما بحافظ على تعيد التاريخ تانا يلا يا كوحة وحلا أم بعمل كوجبة وهاي وحي الله قار كودن ميديا لسكو مريه أم بعمل سكسو لسه كنا وحي فورفن ته وعم كنت أجلس أنا هاي وثير ك وسارد ورفافين تب وأنا كي عطاء وكجاري qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Saleel iyo maamulka gobolka Saleel ayaa waxay cambaareeyeen hadal ka soo yeeray TV-ga Universal taasoo lidi ku ah qadiyada iyo qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliland waxana ugu horeen halkaasii hadal kooban ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Saleel Cabdirisaaq Waaberi Roble gudoomiye ku xigeenka gobolka Saleel Cabdi Qadir Aadan Yusuf oo yagu soo dhaweeyay xayiraad ay ku rogtay xukuumadda Soomaaliland TV-ga Universal anoo ka xun dacayad raqiiska ah ee TV-ga Universal uu ka wado baryahanba horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa madaxweyne aan dooranay oo ka yimid cod shacab waa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa astaanta midnimada dowladnimadeedna umana ogolin mana qaadan doono cid kasta ama dowlad kasta ama cid kasta oo la timaada waxaan qaban ama dacayad raqiis oo la timaada شعب قادم مايا أنا أقول مامل هان قادم ماينو وحقلون ما هادنا قاينا وسيركا ورفافين تا قرار كاو كسور روغي تي في غينو فيرسال ايدالكا وكامو نوعي تاسي وحان لاي وسير وار أصيبتاي وحان كاحو ماي برنامج يدا اي سود ديني ين تي في غينو فيرسال وان عم بارين اينا وحام شاق اينا inaan dacayd rakhiis loo sameyn kareen madaxweynaha qaranka umadiisu ay ku kalsoon tahay oo hoggaamiye ah oo nin magac iyo taariikh aad u fog leh nin sida yara la iskaga dacaydin kara maaha waanu cambaaraynaynaa TV-ga Universal ee dacayd rakhiiska sameeyey wasiirka warfaafintana waanu ku taageersanahay go'aanka صحبة وكقاتي تي فيها سمعي عن نورات وحا عن هلكن عن واضي يا دولي يا بني تي فيها اللي راح شيطان فيرسل وحا وقع اي ملح ليلا لحوينا يجا يغدن كيجا يقرن كيجا نحن نورو عصران ليا تي فيها قرنكا ودوها بورها وقال نورو عصران ليا ملحنا جمهور السمال لاني ملحنكا دولي دنيو دولي ديو حقابت خان ليه وحقابت خان الله خاقيرو dowladda intaa ay jirtay wax badan bay qabatay madaxweynahan aan lacayamaha suuqana la iskacayamaha farxumo waa dowladdii wax qabadka aad iyo aad baan madaxweynaha soo dhaweynaa waanan islaamin haddaan nahay dhalinyartii gobolka Saleel waanu ku kalsoonahay madaxweynaha iyaga sharaf talana waanu ku kalsoonahay
annagoo ka xun dadkaasi waxaan baaraynaya waa dad ceeb dalka iyo dadka uga jeeda waxay yihiin aan la garanay annaguse waanu ku kalsoonnahay dal iyo dadba horena waan ugu kalsoonahay iminkana waanu ku kalsoonnahay annagu dowladda jamhuuriyadda soomaaliya waana taageersannahay cid alla ciddii ka hor timaada oo wax durta ama madaxweynaha ka hor timaada axmed maxamuud siinaayo waanu cambaaraynay ya wabilahi towfiiq madaxda qaranka dad baa igmaday oo cod bay meesha ku yimaadeen qaran dhan baa doortay qaran dhan bay hoggaan u yihiin qofka madaxdaana waxa waajib inagu ah oo faral inagu ah inaan daba joogsanno maaha in laaflagaadiyay waxaa kaley dadweynahani soo dhaweeyey hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda soomaaliland kaasoo ku aadan xayraadda lagu rogo tv-ga universal ayaa la diriyay cabdilaahi tv-ga qaranka magaalada saylac ee xarunta gobolka sarel dadweynaha ku nool magaalada boorama ayaa dareen xoggan ka bixiyey waxa ay ugu yeedheen hadaaqa caruurta ee ka soo yeedhaya tv-ga universal waxaana dadweynaha reer boorama ay taageero xoogan u fidiyeen xukuumadda somalilan ee shaqada ka joojisay tv-ga universal inuu ka howlgalo deegaanada somalilan qolada laga joojiyay shaqada ee telefishinka universal aada iyo aad baan dowladda ugu raacsanahay joojinta ay joojiyeenay ka xidheen telekoogii waxaan arkaa xayiraad xayiraadda lagu soo rogay tv-ga universal mid saxa waayo ilaahay waa waxaa raatimeeyey in qof ilaahdan intoo kartoon laga dhigo haddana meel lasoo istaajiyo waxaan ku hadlay in ku hadlay leedahay aad waxa loo xumaadaa oo deen loona karin miidiyo ku xiraa in madaxweynaha shaqsigiisa loo ahay laakiin telefishan dan oo u taagan inuu bulshada u shaqeeyo oo ku kacay inuu madaxweynaha shaqsi aan u caayo anu waxaan u arkaa arrintaasi arrin ceeba madaxweynaha dalka ee sharafta mudan ee shacabka soo doortay dacaayadaad ka fidiyaan maaha waana ka soo jeednaa wasiirka wafaafintuna xakushe tallaabo sharci uu ka qaaday waa in lagu taageero tallaabada sharciga dowladda waan ku ambalyeynaynaa mana doonayno inay dowladdu u sii dayso mar dambe inuu isticmaalo wadanka waayo waxa uu leeyahay in wadanka la mideeyo ayuu rabaa telefishinkaasi dhanka kale ururka yes sports ee fadhigiisu yahay dalka holland ayaa agab sportis soo gaarsiiyey ciyaartooga kala duwan ee gobollada awdal iyo salal waxaana mas-uuliyiintii deeqdaasi ku wareejinaysay ciyaartooga kala duwan ee ka socday ururka yes sportis hadalladoodii ka mid ahaa waxaanu halkan isugu imidnay xafladda agabka sportis ee naga soo gaaray qurbaha uu soo diray ururka yes sportis qalabka ku socda degmada boon oo runtii ciyaartooyadoodii iyo dhalinyaradii bay halkan joogaan ee runtii iga gudoomayaan waxaan u mahad celinaynaa in cid kasta oo ka qayb qaadatay ururka macnaha yes sports inay taageerto ee runtii hormuud u yihiin saddexda nin ee magacoogu kale yahay xasan cabdi muuse oo kanada jooga iyo aadan muuse odowaa oo jooga dalka maraykanka iyo cabdilaahi miicaad caynaan oo jooga norway waxaanu aada ugu faraxsannahay runtii gargaarka sporti ama agab ay soo direen inamada matala degmada boon ee ku maqan dibadda awalan xaggan waxaan maxad ugu celinaynaa oon sheegaynaa inay alaabtiina soo gaadhay waxaan mahad ugu celinaynaa ururka yes sport oo oonan ahayn markii ugu horreysay oo alaab ina soo gaarsiiyo noocan oo kalaa waa caafi tv-ga qaranka somalilan boora wararka kale ee aan gobollada dalka idinka haynana waxaa ka mid a mufti ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda somalilan xuseen axmed caydiid oo ay ku weheliyaan hoggaanka xabsiyada somalilan gaashaan la dhexe maxamed maxamuud iyo taliyaha asluubta ee gobolka sanaag maxamed digaale siciid ayaa lagu soo dhaweeyey degmada gar adag iyagoo soo dhaweyntiisana ay ka qayb qaateen maayirka degmada gar adag faarax aadan ciise taliyaha xabsiga degmada garadag xuseen yuusuf nuur wasiirka oo kormeer ku soo maray xabsiga degmada garadag isagoo salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka asluubta islamarkaana ammaan iyo hadal bogaadin ah uga soo jeediyay halkaa hadalkiisina waxaa ka mid ahaa halka waxaanu ku maraynaa sidaa uu sheegay kormeerku madaxa hoggaanka xabsiyada waxaanu halkan ku maraynaa wasaaradda mas-uuliyiinka socota iyo taliska guud sidaa uu idiin sheegay socdaalkayguna marka hore wuxuu ahaa kolle ku wajahnaa
inaanu xarumo cusub oo dowladdu u dhistay wasaaradda aanu ka soo furno asaarood iyo agaado. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa jaamacadda gobolka Sanaag, sida uu warkani inoogu soo diray wariyahayaga nooga soo warramo gobolkaasi Maxamed Maxamuud Saraaf. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey difcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergabo. Ardaydaasoo ka qalin jabisay qaybaha barashada luqadda Ingiriisida, ganacsiga iyo saxaafadda. Munaasabaddana si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Sanaag University ee magaalada Ceergabo, waxaana munaasabaddaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda Cadaaladda, wasiir dowlaha wasaaradda Maaliyadda, mayorka degmada Ceergabo, mayorada magaalooyinka waaweyn ee dalka, mas-uuliyiinta jaamacadda Sanaag University, ardaydii qalin jabisay iyo marti sharaf aad u tiro badan. waxaana ugu horeynba munaasabaddaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Xasan Ibraahin Axmed Xasan Bulsho oo faahfaahina ka bixiyey bilowga aasaaska jaamacadda, ardaydii ka qalin jabisay iyo weliba koorsooyinka iyo culunta kala duwan ee jaamacaddoodu ay bixiso. kaloo isaguna munaasabaddaasi ka hadlay maayorka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur, oo isaguna dhinaciisa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay iyo dadaalkii bulshada iyo xukuumadduba ay ka geysatay taabagelinta aasaaska jaamacadda gobolka Sanaag. waxaa iyaguna munaasabaddaasi ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday qiimaha waxbarashada iyo sida horumarka waddan ku tallaabsado looga dheehan karo hadba heerka aqoonta dadkiisu ay gaadhsiisan tahay, iyagoo dhammaanba mas-uuliyiintii munaasabaddaasi ka hadlayna ay si isku mid ah u bogaadiyeen ardaydii qalin jabisay iyo maamulka jaamacaddoodaba. gabagabadii munaasabaddaasna waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Nuur Faaye, oo isaguna ku dheeraaday siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee qaranka iyo guulaha ay ku tallaabsatay, isagoo intaana raaciyay wasiir dowluhu sida ay uga go'antahay wasaaraddooda kor u qaadida tayada adeegyada waxbarasho ee guud ahaanba deegaanada iyo gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. marka ugu horreysa waxaan leeyahay congratulation kumpanka arday ka qalin jabiyey Sanaag University. congratulation baan idin leeyahay. waxaa tihiin qoladii ugu horreysay ee maanta shaqa door ah ee gobolka shaqa ka doonaysa gobolka iyo muxuu ahaa guddoomiyaha deegaanka iyo dowladda dhexe. waxaan yaa ka codsanayaa kontanka arday inay priority siiyaan oo shaqo siiyaan oo meel uga raadiyaan shaqo. isagoo wasiir dowlahuna halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay culunta kala duwan ee jaamacadda Sanaag University. waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV Qaranka Soomaaliland. dadweynaha ku dhawan gobollada dalka Soomaaliland ayaa dareen calali ka muujiyey habdhaqanka telefishinka Universal, iyagoo oo ku tilmaamay aalad daba dhilif u ah cadowga Soomaaliland. dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxiil ee Barbara ayaa si weyn u taageeray tallaabada ay xukuumadda Soomaaliland ay ka qaaday telefishinka Universal ee ay ku xidhay, iyagoo sidoo kalena cabaarin u soo jeediyey siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Soomaaliland ee iyagu taageeray isla markaasina ka soo horjeestay xidhitaanka telefishinka Universal. waxaana ay dadweynahaasi ay si weyn uga carodeen isla markaana daraan cadhala ay kaga jawaabeen tallaabada uu qaaday TV-gaasi Universal uu ku dacayadeen iyo qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weliba madaxda sare ee dalka. waxaana dadkaasi hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan joogaa magaalada Berbera, halkan waxaanu ku cambaareynaynaa qadeeda iyo afkaarta ka hadashay TV Universal, taasoo ku aadan inay ka hortimaado jiritaanka iyo muwaadinimada Soomaaliland. waxaanu leenahay yaan wax cafisa oo dhayala loo fidin siyaasiyiinta taageertay ee maxaa loo sii xidhay TV-ga Universal ee Soomaaliland ka tirsan. waxaanu leenahay iyaga laftirkooda Soomaaliland baa ka mid tihiin, qarannimada aynu dugsanaynaa ka mid tihiin. waxaanu idin leenahay wax qaranka dhaawacaya cod ku heli maysaane wixii dowladda ka dhiman ee dhaliila ah ee ay leedahay ka hadla sheega, laakiin qarannimada wixii wax u dhimaaya haddaad taageertaan inaad ku sii fogaataan mooye waxba ku heli maysaane. Soomaaliland wix kasta oo ka hor yimaada jiritaankeeda waxaan filayaa in dee sharciga la mariyo,
markaa waan taageersanahay in cid kasta oo Soomaaliland ka hortimada jiritaankeeda ama qadiyadeeda in sharciga la mariyo. بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Cabdullaahi Ducaale Cabdulle anigoo kamid ardayda jaamacadda Goles University qaybteeda Berbera waxaan doonaynaa halkan kaga hadlo arintii shalay soo dhacday ee lagu xiray TV ga Universal kaasoo uu go'aan ku qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdullaahi Daahir Akuuse go'aankaasoo aan ku taageersanahay go'aanka geesinimada leh uu qaatay wasiirku shiidayay telefishinka afka Soomaaliga ku hadla ee Universal waxaan cambaareynaa dadahii barnaamijka masraca ka dhigay sidoo madaxweynahayaga sharafteeda iyo karaamada hubo qaranka uu meel uga dhacay manaha saxaafadda madax bannaani wiilad qof walba cambaareyso waxa uu ka dhigay madaxweynahayaga qof aan mas-uul ahayn waan xukumiga qaranka ahayn waxaan jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanayaa in ninkaas sharciga la soo taagtiiga waxaan raacsanay talaabada dawladda ku qaaday telefishinkaasi Universal iyo maamulkiisa oo aan noqonayn markii ugu horeysay ee uu gaf ku sameeyo madax bannaanida iyo jiritaanka dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana xukuumadda ay ku hambalyeeyeen go'aankaasi adag ee ay ka qaadatay isla markaana ay ku joojisay telefishinkaasi Universal. Muhtar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Soomaaliland, Berbera. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa cod midaysan ku sheegay inay garab taagan yihiin tallaabadii ay xukuumadda Soomaaliland ka qaaday TV-ga Universal oo baahiyay barnaamijyo uu ku dhaawacayo qaranimada Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. بسم الله الرحمن الرحيم انا مغعي وابراهيم حرس محمد انا وحن كنا لحرنتو مغال مرحا قبل قطق دائرة برعو رنتي رأي ورورين تنما انتا سليبا دارتا جوجينتا اي سومال لان حيرتي تلفشن كا يونيفرسال تي في وحنو عركا ميد آدي ادو مهيمة مر لوادي مر صدحات با وحن لاي هاي دولد سومال يا شعبك سومال لان همباليو قوان كا عالقاداتين lama oran karo dawladda oo qulaya go'aanka qaadanka laakiin shacabiga iyo dawladda oo mideysan ayuu ka soo go'ay baan anigu aaminsanahay marka hadii ay doonayso jaantaan rugan ay Universal ka shaqeynaysa Soomaaliland umad islaama lafteeda faaliyahaasi waa xaraam baa baan u maleynayaa iyo waa faalinayaan hay Soomaaliland waa umoral ha ku daydaan laguma laayo journalism arinta dhacda iyada dhacdo aan baareyna وأن فعلاً بيهاي وحن كو أجد سنهاي ورنتي أن كو رعصانهاي وزيركي كهدلي إفورميشيكا وزيركا إفورميشيكو وكو صحصانا الرنطا يدا وكو استبقريني أما وكا قاضي وحن وعاد يادو تاقل سنهاي حرقال وو قاضي إشتيفي جينا فاسل تيفي مادام وعاي كو كأن فال دولي داكي سولت يدا سومالان مادام وعن وعاد يادو بانو تاقل سنهاي marka TV-ga Universal aad iyo aad baan ugu cambaadin hawlaha in anagoo ah weynka gobolka Togdheer halkan waxaan kaga hadlaynaa wixii faaxishka ahaa uu sameeyay in TV-ga Universal maaha wax islaanimada iyo dhaqanka kootoona ku jirta jamhuuriyadda Soomaaliland wax laga sheego ceebtaasi fadhaxadaas oo kale lagu sameeyo maaha waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa wasiirka warfaafinta Akuuse waxaan ugu hambalyeynayaa go'aanka gaaray saaxiibkay wasiirka warfaafinta Mr. Akuuse runtii TV-ga Universal leedahay waxa weeye waa markii saddexaad uu falkan ku kaco isagoo ku duraya ama runtii ku tirax tagaya sharafta iyo qiyamka uu leeyahay madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay dhammaan mudane Akuuse iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan hambalyeynaa go'aanka cad uu iska taagay in TV-ga ka howlgala dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland ay noqoto meeshii ay soo mareen dadku dad cadowga Soomaaliland waan cambaareyna waxaan runtii hambalyeynayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdullaahi Akuuse oo go'aan geesinimo ka qaatay waan ku hambalyeynaa waxa runtii aan leenahay TV-ga Universal in badan buu horana waxyaalaha aan fiicnayn buu sameeyey laakiin tan maanta uu soo daayay ee madaxweynaha iyo qaranka oo meel laga dhacay oon cambaareyna anigoo ah isiduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer waxaan halkan aan ku taageeraynaa xukuumadda iyo dowladda Soomaaliland xiritaankii ay xireen telefishinka Universal oo runtii ethics-kii iyo saxaafaddu ay lahayd iyo dalka Soomaaliland xeerkii iyo shuruucdii uu jiilay ka gudbay oo xadgudub ku sameeyey aawadeed
baaritaanka la xiray waan ku taageerayna dawladda Soomaaliland meena wax wada shaqeyn oo naga dhaxaynaysa TV-ga Universal maanta marka laga bilaabo sidii shalay taa uu xiray wasiirku ayuuna wax xiray anaguna shacab ahaan iyo dawlad ahaan hadaan qayb u ahayna la shaqeyn meelna waxa Cabdi Saqfar Cabdullaahi iyo Cabdi Sattar Cabdullaahi Cali TV-ga qaranka Soomaaliya kadib markii maalintii shalay ahayd wasiirka wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdullaahi Daahir Maxamed Cukuse uu shaqadii ka joojiyay telefishinka Universal kadib markii uu ku kacay talaabo ka dhana qadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta dadweynaha magaaladooda weyn ku dhaqan waxay dareen mideysan kaga jawaabeen talaabadaasi uu ku kacay TV-ga Universal dawladda waxaan ku taageersanahay TV-ga Universal xiritaanka la xiray maadaama uu yahay TV-ga Universal mid ka soo horjeeda qadiyadda Soomaaliland oo ku ah dhabarjab qadiyadda Soomaaliland waxyaabaha uu shalay ku kacay lagu xiray iyo waxyaabo ka horeeyayba waa ku taageersanay dawladdu inay waxyaabahaas oo kale ka hortimaado haddana ay dhalinyarada gobolka Daadmareen waxa kale aan u sheegayaa xisbiga mucaaradka uu cud la yiraahdo waxaan idin leeyahay Faisal iyo Jamaalow waxa kala garataan mucaaradnimada dawladda ku tiin mucaarad iyo qaranimada Soomaaliland madaxweynuhu waa astaanta qaranka astaanta qaranka in lagu ciyaaro ma fiicno ma mudna marka horta astaanta qaranka iyo dadka madaxda in la aflagaadiyo waa reebantaas waxa mid kale oo ku darayaa waxaan leeyahay Universal TV hadii uu Xasan Jawaari iyo madaxda Soomaaliya uu aflagaadiyay macabuush ku darba Obama anaga kayo uu ku sareeban leeyahay mar dambe uu noqon aflagaadada qaranka Soomaaliland arrintan lagu xiray Universal runtii waxaan leenahay waa arin sax ah in lagu xiro waayo waa arintii aflagaada dal jaara naga yimi runtii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland cidii wax u dhameysay waan ku xunahay waxaan kulan aad iyo aad iyo aad ugu xunahayna ayaan darar ku tilmaamaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka oo cud ee ku taageeray arrinta foolxumada ee madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda lagu la kacay waxa uu leenahay arrinta mucaaradka ee dalka gudihiisa iyo waxa dhaliilaha madaxweynaha loo sheegay dalka gudihiisa waa sax laakiin arrinta foolxumada ee madaxweynaha lagu aflagaadeynayo aa ku taageersantiin waxaan ku leenahay waa ayaan daro haddii aan ka dhiibto rayigayga TV-ga Universal wixii uu ka sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku aflagaadeeyay waxaan u leenahay aad iyo aad baan ugu taageersanahay madaxweynaha iyo dowladdiisa inay xildho TV-ga waxaan weliba aad iyo aad ugu boorinayaa in TV-ga wixii ka shaqeynaya xitaa la soo taago maxkamad oo aan lagaga harinta oo daawanaya TV-ga filim kartoonkii laga soo dhigay madaxweynaha qalbi jab baan ka qaaday maalin kastaba TV-ga sida dhammaan Soomaaliland ay wadaagtay ma wanaagsanaa umarna hablo faragelyo marna madaxweyne filim kartoon ka soo dhigo anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne cafis aad u fidi kartaa yaanay jirin yaanad ulan lixin haddii aad saamaxdan anaga shacabkaaga Soomaaliland anagaba kuga saamaxayba waxaanan odhan lahaa dalka Soomaaliland yaan ku booga shaqay TV-gaas ayaanu ka jirin ma madaxweyne xamar leeday inaguna madaxweyne leenay TV Soomaaliland ka tirsan madaxweyne xamar filikartoonna kuma soo dhigi karaa mana socda qaadi karaa iyagu laakiin inay madaxweyneheena filikartoon ka soo dhigtaan oo cillada iyo xumaatada iyaga habada ka bixi weyday inay madaxweyneheena kusoo matalaan maba waxaan odhan lahaa inta annaga wax naga sheegaysaan idinku dalkiina nabad ka beera oo qarxiska iska daaya oo dhibaatada iska daaya oo marka jiina soo dar yeeshaan ta dowlad jirta oo waxay tahayba qabsatay oo wanaageed iyo sharafteedu meel walba laga ogyahay madaxweynaheeda hirgelinaya wada yaani waxba ka sheegi aad iyo aad baan u khalday arhmaan raxiim anigoo ah suldaanka dhalinyarta waxaan aad u dhoolaynaa baaqi ka soo yaray Universal kaasoo ay ka dhigeen madaxweynahayaga jamhuuriyadda Soomaaliland filim kartoon waxaan leenahay madaxweynahayagu uga maqalmo filim kartoon waxaanan leenahay aad buu ugu mahadsanahay wasiirka faafinta xiritaankii ama shaqo joojintii ku sameeyay Universal waxaan u sheegaynaa xisbiga uu cud labada nin ee xisbiga uu cud ku haysta waxay ku taageerayaan qalad waxay ku taageerayaan foolxumo waxaan u sheegaynaa labada nin Faisal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen inay iska ilaaliyaan oo aanay u noqonin mar dambe foolxumada oo ay kala saaraan mucaaradnimadooda iyo jiritaanka Soomaaliland halkan waxaan maxayday anigu wax kala oranayo Faisal Cali Waraabe uga jawaabayaa waxaan leeyahay hadalkii aad ku hadashay waxaan ku dhigay waxa la wax ka jira ma jiraan marka waxaan leeyahay hunqaacada guri karmeenna meelaha hore hunqaacada la qabo adiga iyo Jamaal Cali Xuseen Muuse Saleeban Maxamed telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Wadweyne
wararka kale ee aan gobolada dalka idinka haynaa waxa kamida gudoomiyaha gobolka Dadmar Jamaal Hussein Ure ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiis cusub oo uu yeelan doono urur dhalinyaro ah oo magaciisa loo soo gaabiyo Odeswa kaas oo ay sheegeen inuu ka shaqeyn doono horumarinta magaalada sida waxbarashada nadaafada iyo biyaha waa kan gudoomiyaha ururka Odeswa Aadan Maxamed Cabdi isla markaana ka waramaya ururka iyo waxyaabaha uu qaban doono ee waqtigan loo aasaasay haddaan nahay ururka Odeswa iyo organization runtii waxa naga go'an inaan horumarino gobolka waliba aan ka horumarino dhinaca waxbarashada nadaafada biyaha iyo waliba markaan inta horumarino waxaan ku dadaalaynaa inaan ku wacyigelino dadka oo aan u sheegnay inay waxay haboon ay raacaan ee gobolku ka horumarayo haddii tahay nadaafada iyo haddii tahay in ay bulshadu cabto biyo caafimaad qaba dumarka iyo xaafadahana waxaan ku wacyigelin doonaa meelaha aan ugu talagalay xashiishka inay ku qubaan oo aanay geynin goobaha biyaha ilaha biyuhu ay ka soo baxaan sida dooxyada iyo meelaha laga cabo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Dadmar Kaysi Cabdi Ducaale iyo gudoomiyaha gobolka Dadmar Jamaal Hussein Ure ayaa iyaguna si wada jir ah u soo dhaweeyay ururka dhalinyarada ee maanta loo daahfuray xafiiska maanta waxa farxad weyn loo dhalinyaroy iyadoo aynu furayno gurigii maanta laga abaabula dhalinyarada gobolka Dadmareed ama degmada Dadweyne ayaynu maanta furaynaa associationka ama ururka ka sameeyay halkana waxa weeye Odeessa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada saasi soo habaysay iyagu ee qaabkoodii soo samaystay qaabdhismoodkoodii maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhalinyaradii gobolka ay in ka kacday fadhigii oo ay u tifaaxaytay sidii ay u horumarin lahayd in gobolkooda nagala shaqeyn lahayd aanu iskaashi ka yeelan lahayn horumarinta gobolka in iyagoo qaban doona Odeswa ururka Odeswa in waxyaabo badan aan u baahnayn in laga gacan geysto oo iskaashi aanu ka sameyno runtii farxad bay tahay maanta halkan waxaad ku arkaysaan ambalaaskii gobolka oo isnadinoo soo hawlgalay oo shaqaynaya oo caafimaadka dowladda inay wax ka qabataan qayb weyn oo muhiim ka qaadan doona in uu socdo horumarka gobolku gabadhina waxa uu bara saabka halkaas xadhiga kaga jaray xafiiskan cusub ee uu yeelan doono ururka dhalinyarada ee Odeswa Muuse Saleeban Maxamed telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Odweyn intaas waxa ku dhandaawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan warkii telefishinka qaranka Soomaaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa warkan oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Ciigaal taliyintii mid lamid ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.